جنرال سعيد شامع دا شاوي المدري هن خليل بشير ويل كبرها بلشدة قصدة أي شيء كان هذا حال خليل وحنا ماشى كسرق ودهام بع إنه هو شيء شاعل هو قاضي قبر بس كذب حلو وداك هايين سيد الشيء تي هذا الشيء وأري كدين عكله وركت قبل قبر واحد أو ورئيس قاي كل ورئيس قاي سيسي من نزار محمد إنه يستعليه ayna muddo dhowr bilooda aysan wax wara aysan ka haynin iyadoo aada u canaanatay dadka aadka uga hadlay kiiskan sheekada khaliil ayaa baraha bulshada haysatay ilaa hadda xaaladda khaliil ayaa warbixin dheer waxaa ka diyaariyay saaxiibkiis ahna inadeerkiis oo hadda meel ay ku wada nool yihiin haddaba daawada intaynaanu gudagelin xaaladda khaliil fadlan haddaad nagu cusub tahay sabskrib sar muuqaalkana leygare kusoo dhowaada barnaamijka waxa uu yidhi jenaraal saciid jaamaco ailmaadeer yihiin ahna saaxiib dhowa hadda meel kula nool warbixin qoraal uu soo dhigay baartiisa fayceboog ayuu kaga hadlay xaaladda khaliil waxa uu yidhi been abuur kutiri kuteen iyo waxaan waxba ka jirin ayaa laga faafinayaa walaalkeey saaxiibkeen khaliil bashiir maxamuud oo ku xanuunsanaya dalka mareykanka waxa uu yidhi ragga soomaaliyada magaca ayay wadaagaan balse waxaa ku badan rag u eekayaal ducafoa ooaan rag iyo rabbiba aqoon saaxiibka u xanuunsanaya been ma ka faafin lahayd adigoo ka raadinaya magac ama fiyuus saaxiibku soo ma ahayn midka maalinka adag garabka ku qaata saaxiibkiisu waktiga ka hiliyey raggii hore ee soomaaliyeed waxaa ka dhiman raggii soomaaliyada hore waxay ka dhiman jireen sharaf darii waxay u dhiman jireen sharaf jiilkii hore waxaa baddela jiil ku tartamaya dhammaan wixay raggii hore ku dhiman jireen saaxiibka khaliil bashiir gabadh ballan ugama baxday iyo gabadh xumaysay midna ma jirto haba yanaatee ayuu yidhi janaal saciid jaamaco ilmaadar yihiin khaliil khaliil markiisii hore buu yidrhi wuxuu ahaa nin aad u firfircoon oo nin karmeeda wuxuu ahaa xaafidal qur'aan wuxuu ahaa ruux waxbartay wuxuuna <muchimna> ahaa ruux ka fog dhammaan balwad nooc kastoo ay tahay shaqooyinka uu soo qabtay way badnaayeen markii dambe wuxuu noqday macalin organka garaaca wuxuu kalo ka soo shaqeeyey warbaahinta idaacaddii iyo tiv gii hoon afrika isaga iyo aabbihiisba waxaana dhalay barbaarye macallin ustaad bashiir maxamuud khaliil waa aabbe gabadhiisa curad ay kor u dhaaftay da-da laba iyo labaatan sano waxayna caruurtiisu ku dhasheen xaafadda xamar bile sidoo kalena wuxuu ahaa buu yidhi asal dadkii xaafaddaasi degganaa jenaraal siciid jaamac idaajaa oo ay ilmaadeer yihiin saaxiib dhowna yihiin meenar kula nool ayaa waxa uu yidri labadii kun iyo shantii khaliil waxaa ku dhacay neerfo waayahaas ayuu yaro xanuunsaday wuuna caafimaaday labadii kun iyo sagaalkii khaliil wuxuu u wareegay dalka yuganda wuxuuna soomaaliya ku soo laabtay sannaddii labadii kun iyo labaiyo tobankii mar kale sannaddii labadii kun iyo labiyo tobankii ayuu yaro xanuunsaday isagoo markaas ahaa kaamir amaanka madaxweynihii hore ee soomaaliya oahna hadda madaxweynaha talada haye xasan sheikh maxamuud markaas kadib khaliil waxaa mar kale dib loogu celiyay yuganda sannaddii labadii kun iyo saddexiyo tobankii ayuu ka baxay yuganda halkaasoo a maraykanka ka sii aaday isagoo caafimaadkiiisu hagaagay oo shaqaysanaya ayaa iigu wardambaysay labadii kun iyo afar iyo tobankii isbuucka hor waxayla soo xidhiidhay gabar aan isku xaafad ahayn waxa uu yidhi labadii kun iyo saddex iyo labaatankii waxauu ahaa nin aadu fiicanoo shaqaysanaya balse isbuucka hor waxayla soo xidhiidhay gabar aan isku xaafad ahayn waxaan idin soo dirtay fideo laga duubay khaliil oo ay duruufo adag ka muuqdaan oo hees qaadaya ayna ka duubayaan kooxuu ka mid yahay mostafa martin intaas kadib waxaan wakqhti geliyey inaan isugu waco isuguna yero dhammaan rag iyo dumar jaaliyadda reer wardhiigley calikamiin iyo xamar bile ee maraykanka ku nool khaliil waa loo istaagay dhammaan saaxiibadiina way garab istaagan yihiin bal sida iyada hawshaasi ay socoto waxaa mar kale fideyo ka soo qaaday oo baraha bulshada soo geliyey nin lagu magacaabo calidhanto kaasoo ka mid ah dadkii markii dambe xamar bilo doolka ku yimi ee xaafadda lagu martigeliyey aad iyo aad baanuga xumahay khaliil bashiir maxamuud oo xaafadda lajanka ahaa inuu maanta sidaas yeelayo nin shalay duurka laga soo tarxiilay oo aan rag iyo rabbiba waxba ka aqoon soomaalidu waxay ku maahmaahdaa nin adag wakhtigaa dilaa doqonna wakhtigaa u heliya waxaan hubaa aqoonta karti iyo weliba ficilnimo dadnimo dadaal iyo dhan walbaba inuu khaliil kaga horreeyay kuwa duubaya ee ku maadsanaya libaax uu wakhtigu hayo caafimaad daradu ma ahan wax layskula yaabo saaxiibkan khaliil waxaanu rajaynayaa caafimaad waara iyo soo kabasho intaas in ka horraysa walaalkeen darayada ha laga ilaaliyo isagana allaha sugo waxaan mar kale baaq u soo jeedinayaa ayuu yidhi dhallinyarada guud ahaan reer wardhiiglay gaar ahaan reer xamar bile iyo calikamiin ee ku sugan minneabolis minnesota mareykanka saaxiibayaal waad u jeedaan saaxiibkan khaliil xaaladdai siday u taal waa u jeedaa sida la yeelayo ha ku eeganina dhoqonta iyo wax magaratada duubanaysa ee baraha bulshada la soo aadaysa ee naadisyada waxa laga qabto waa ogtihiin khaliil waalidkiisa iyo reerkiisaba wuxuu u ahaa lafdhabar waa ogtihiin inuu ahaa brownman naxdin iyo walwal iyo walbahaar miyaa u haray reerkiisaoo daawanaya wiilkoodii oo dhul shisheeya ku dhibaataysan oo ay doqoni ku wiirsanayso ha loo gargaaro saaxiibkeenna xanuunsanaya oo ay wax magaratadu dushiisa ay ku maadaysanayaan fadlan u hiili walaalkaaga soomaaliyeed ee xanuunsanaya ajarna shaqayso siina sheergaray xaqiiqada si looga hor tago in laga been abuurtoo saaxiibkan xanuunsanaya waa gudoomiyaha qurba joogta dhallinyarada wardhiigley janaal siciid jaamac idaajaa ooay saaxiib iyo ilmaadeed ay yihiin wiilkan xanuunsanaya ee khaliil ee saacadihii u dambeeyey baraha bulshada soomaalida qabsaday haddaba daawadan muuqaalkan sii shaergare si beentii faaftay ay uga daba tagto fadlan ha dhaylsan ha eegan walaalkaa oo laga been abuuranayo